dareenka dadka. Hal mararka qaar waxaa wanaagsan in qofku iska aamuso intii uu dadka u sheegi lahaa dareenkiisa sababtoo ah way ku sii dhaawacaysaa keliya goortii aad ogaato inay ku maqli karaan laakiin aysan ku fahmi karin. 2 Waxaan ka xiran karnaa indhaha waxyaabaha aynaan rabin in aan aragno laakiin kama xiran karno qalbigeena waxyaabaha aynaan rabin in aan dareeno. Aad bay daruuri u tahay inaan xushmayno dareenka dadka kale. 3 Qofna kaama dhigi karo inaad dareento liidnimo ama niyadjab ilaa aad adigu u ogolaato. 4 Mid ka mid ah dareennada ugu qoto dheer, ugu sarreeya, ayna ka buuxdo kalgacal iyo farxad, waa markii aad si khushuuc leh salaada u tukanayso adigoo dareemaya inaad Alle hor taagan tahay, waa markii hooyada ilmihii ay markaa dhashay ilaabta ku qabato, waa markii aabbaha ay gabadhiisa yar dhabtiisa hurdo ku qabato oo ku seexato, waa markii saaxiibada ay ku taageeraan sida qoyskaaga oo kale, qoyskaaguna ay ku taageeraan sida saaxiibada oo kale. 5 Jeclow ama ka tag qalbi ku dhaawacay, balse marnaba adigu ha dhaawicin qalbi ku jecel. Run waa loo ekaysiin karaa dhoola cadayn iyo qosol been ah, laakiin marnaba lagama been sheegi karo ilinta iyo dareenka dhabta ah. 6 Waxa boonbale iyo alaab adduunka yaal si loogu dheelo, dad qaarkii waxay doortaan inay ku ciyaaraan dareenka dadka. Halkan aad naga dawanayso waa deeqsame, fadlan nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid. Magacaygu waa Maryan Adan Xaaji.